manta halkan waa xaruntii loogu talagalay in lagu karantiilo dadka laga helo cudurka coronavirus-ka. Waxaan soo booqday wasiirro iyo agaasimayaal oo hoggaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug oo soo maray ilaa iyo dhacdadii ka dhacday Bacdweyn. Waxaan leenahay kusoo dhawaada dayac fara badan oo deegaanka ka jira, qaarna waad aragteen, qaarna wuu idin dhiman yahay. Waxaan jeclaan lahaa dadka professionalka oo shaqadan aad u yaqaana, anigu haddaan intaas yiri, inay warbixinta meeshan iyo baahiyaha laga qabo ay dhiibaan. Wax yar ka hadlo diyaargarowga ka jira, muxuu ahaa barnaamijkan, muxuu ahaa coronavirus-ka magaalada Galkacyo. Runtii ilaa hadda ka horna baaritaan ay samaysay wasaaradda caafimaadka Galmudug, ilaa 3 qofba ayaa laga helay. Culayskii badan baa iska jira oo qaybtii lagu talagalay isolationkaas coronavirus-kuna waatana xoog yar u baahan tahay, muxuu ahaa dacsirba u baahan tahay. Waxaan runtii arrintaas muxuu ahaa aanu diyaar nool ahayd insha allahu hay-adda IMC. Sidoo kale waxaan u gudbinaa qayb ka mid ah inay naga dhaci tirto IRC, ayuna sidoo kale magaalada degan dhismihii. Waxaan rajaynayna haddana qof baa noo jifta. Waxaan rajaynayna insha allahu bal dhismahaasna sida noo sheegeen hay-adda inay muxuu ahaa dhawaan bilaabi doonaan bay noo sheegeen. Sidoo kale culadka jira waxaa ka mid ah dad badan oo qandaraas ayaa jira, dad badan muxuu ahaa culadka ayaa jira. Dhibka taagan ugu weyn waxa weeyaan waxa nagu yar muxuu ahaa baaritaanada qadka wax lagu baari lahaa, dhig lagu qaadi lahaa baari yar. Haddii culas ay isa kordha ilaahay nooma keene oo wax iska dhici kare. Sidoo kale muxuu ahaa qalabkii loogu talagalay muxuu ahaa xarunta in la dhigo sida ilaa hadda gacanta kuma hayno. Soo dhawaada meeshaan arkaysaan waa xarunta maaraynta iyo daaweynta coronavirus. Xaruntan hadda ma dayactirna, waa meel bannaan, waa howlal iska bannaan, laakiinse waxaan rajaynaynaa maalmaha dhow hay-adda IMC iyo hay-adda IRC labaduba inay maaragtay ay wax ka qaban doonaan sida ay ballanteennu ahayd. Waxay ahayd in markaan xilligan wafdigan uu yimaado uu imaanayo inay dhammaato, laakiinse dee waxaa iska jira duruufo adduunku wuxuu galay xaalado, waxaa laga yaabaa inaan la shaqayn oo hay-adu aysan maaragtay guryahooda ay joogjoogaan. Inta badan waxay ahayd 9-ka bisha May inay xarunta dhammaato oo aan ku shaqo galno, laakiinse hadda waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan hay-adaha IMC iyo IRC ay u dhammaystiri doonaan insha allah haddii ilaahay idmo. Xaruntan waxaa loogu talagalay xarun kale meel kale isbitaalka ka horeysa oo waxaa jirta hadda la bilaabay ee loogu talagalay tareejka, in dadka lagu kala saaro, qofkii xagga lagu soo qabto ee la arko inuu maaragtay qandho iyo xanuunada maaragtay uu markii maaragtay la cabiro uu astaamihii yeesho in loo soo gudbiyo halkan. Kabacdina halkan waxaan rabnaa meeshii laboratoriga ee sheybaarka inay noqoto qayb ka mid ah qaybtan. Marka waxaan rajaynaynaa insha allah in hay-aduhuna ay ku dadaali doonaan sidii meeshan aan ay u dhammaan lahayd, annaguna ka wasaarad ahaan aan amrayno inay dhaqsiyaha sida ugu dhaqsiyaha badan ay maaragtay ay ku dhammeeyaan. Runtii waxaa maanta halkan jooga wafdi ballaaran oo dowlad goboleedka Galmudug ka socda, oo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gargaarka, wasiirka beeraha, wasaaradda caafimaadka oo agaasimo nagala socdo, aniga oo wasiirka ganacsiga ka socda ahna guddiga madaxweynuhu markii hore dekretada kusoo saaray coronavirus, aniga iyo wasaaradda kale oo caafimaadka guddigaas ayaanu ka mid nahay. Barnaamijyadii aan ballangalayrayna bayna ka mid ahayd in wacyigelintu ay number one ka tahay insha allah. Ummadda Soomaaliya waxaad moodaa in aysan cudurkan ku baraarugsanayn, ee ay fiiriyaan Soomaaliya inuu cudurkii ka jiro in la aamino wuudo. Waxaa kaloo loo baahan yahay dhallinyarada ilaa 35-ta gaara in aysan waalidkooda aysan cudurka u keeninin, ayagaa socod badan, ayagaa meelaha isugu tagaya, waalidkuna waa u nugul yahay, khadka way ka baxayaan dadka waalidka ah. Waxaan idin leenahay
galmudu cudurku waa ka jira markii la baarayna positive hadda waxa ka jira saddex qof oo toos ah ayaa hadda jira isbitaalka hadda aan joognana dad baa hadda jooga inay ka badan yihiin saddex iyo afar iyo shan ka badan yihiin waa la aaminsan yahay magaaladana sideedaba reer galmudu cudurka calaamadihii lagu yaqaanay ama lagu garan karay aad buu ugu fara badan yahay iyadoo ay liidato qalabkii iyo barnaamijkii adeegii uu kala dhiman yahay waxaan ugu baaqaynaa ummadda soomaaliyeed dadka banaanka jira oo communityyaasha ah inay ummadooda usoo gurmadaan reer galmudugna waxaa la rabaa inay iskarantiilaan meesha inay noqoto meesha ugu dambeysa adduunka hadduu iska dabar gooyo inay noqoto hoyga uu ku haraa in laga digtoonaada loo baahan yahay warbixinta ayna siiyeen oo runtii muujinaysa siday uga digtoon yihiin ama siday ay uga feejigan yihiin waxyaabaha ka socda coronaviruska ama xanuunka kan ka socda siday ula tacaalahayaan intii warbixinta ahayd saaxiibaday baa yidhi laakiin waxaan rabaa keliya inaan ugu idhaahdo gaalkacyo xanuunkii waa indhex jooga waa xaqiiqo waxaa hubaal ah gaalkacyo xanuunkii inuu laandhingareeyey oo soo degay xanuunkii waa dhex fadhiya gaalkacyo gaalkacyo waxaa ka muuqda madaxdeeda iyo culimmadeedii iyo aqoonyahankeedii iyo ganacsatadeedii inayna ka warqabinin in xanuunkii gaalkacyo soo galay waxaan ku baraarujinaynaa waxa weeye xanuunka kan waad ogtihiin waa dilaa waxaan ku baraarujinaynaa sida hadda gaalkacyo ka muuqatay si ka bedel inaad tidhaahdaan gaalkacyo waa magaalada ugu dadka badan gobollada dhexe marka loo eego xanuunkiina waa ina soo dhex galay calaamadaha la sheegahayo waxa weeye boqolaal dad ah baa guryahooda hadda lagu booqdaa kuwii la hubiyeyna hadda isbitaalka bay yaallaan ama waa la hubiyeyba waxaan codsanaynaa waxa weeye haddaan culimmo leenahay haddaan khiyaar leenahay ganacsi leenahay mas-uuliyiinta giddi in laga qayb qaato in la raaco awaamiirta wasaaraddeenna caafimaadkeenna iyo dowladdeenna qaranka dowladdeenna ay faafinayso kulli in la raaco oo hoos loo daadago xaafadaha la aado oo hoteellada la tago oo makhaayadaha la tago oo meelaha dadku isugu yimaaday suuqyada la tago oo dadkeenna aan ku baraarujinno xanuun dilaa ah inuu gaalkacyo soo galay ama galmudugba soo galay taas baan anigu kula dardaarmaynaa wixii imkaanaada oo loo baahan yahay waxaan kula noqonaynaa muxuu ahaayta madaxweynihii iyo xukuumaddii inta